بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مدحوينا جمهورية الصومالي الآن مدان موسى بيح عبدي وسيرة عيدة كتشوكته تلياش عيدة مدك الدوان برا سابق قبل كمرودي تشيح مدح ذا كليها الكن شوكته إيا مرتي شرفته عيدة مدك الدوان هل كان سود ديارسن بلتريغا بوليسكا يكو ماركت أردنا كلا دوان بقى وحانا ديكو سلام يا سلامة إسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن مدحوينة إيادو سيدة يا طبان كي مي أي قرق أي نوصو سارن تي والله بعي شوقنا أي نغحكتو ما أنتو آي تي بيشو اللحي يا طبان oo halkan maaragtay wafdigaad hoggaaminayso aad ku soo booqatay ciidamada kala duwan iyadoo ay ka mid tahay in u diyaar garowga 18 May oo la khafiifiyay cudurka corona viruska awgeed iyadoo quwadii ballaadheed ay soo bandhigi jiray maaragtay aynu khafiifinay waxa runtii halkan sidii korneelkiiga horeeyay sharaxay halkan imika jooga ciidanka booliska qayb kamida oo gaadiidkooda gaashaamo wata iyo ciidanka bulatariga oo kala duwan ardayle guutale guutadi gaashaamayda taangiga leh iyo tignika kaleba maalinta madaxweyne inagu soo dhow oo ah anoo fursadan ka faa'iideysanaya maalin inagu weyn aan u malaynayo cid kasta kuwa dhalan doona iyo kuwa maanta noolba xusuus weyn inagu leh dhiig badani soo daatay hanti badani ku luntay dadka reer Soomaalilandna qof ilaabi kara aanu jirin ayaa waxaynu maaragtay xuskeedii baynu halkan uga sii diyaar garoobayna anigoo taa ka faa'iideysanaya ciidanka booliisku madaxweyne kelmad kooban waxaan u diyaar garoobaynaa insha Allah inaanu isbeddel weyn samayno oo aanu reform ku samayno oo aanu arday reero saraakiil soo saarayada kulliyadii imkaad furi doonta dhawaan dhalinyaro yaryar oo aan balwad lahayn aanu diyaarinay gaadiid badanoo taladaadii iyo maskaxdaadii diyaar garoobeen isagoo ciidanka qaranku maanta naga caawiyo wax badan oo arrimaha gudaha ah oo ay ku mahadsan yihiin insha Allah sanad ka dhow soo socda waxaan u diyaar garoobi doonaa in ciidanka booliska intuu isbedelo ta gudaha ka adkaada insha Allah inaanu ciidan birmada oo adag aanu dhisi doono ciidanka bulatariga insha Allah iyagana caawiya waxa kaloo rabaa in halkan kaga faa'iideysto kelmad digniina u diro kuwa gudaha had iyo jeer cadawga gudaha ku jira noocu doonaya ha ahaado kuwa caalamka oo dhan cadawga waa ha ahaado kuwa kriminaalka ah ha ahaado kuwa afmiishaarinta ee nabadgelyada waxyeela ciidanka booliisku nin cid kasta cid ka baxsan kartaa ma jirto ishana uu ku haya insha allahu Soomaalilandna waxaan rajaynayaa inaanu ka dabargoyno waxyaalaha noocaas waxaan ku soo gabagabaynayaa maadaama xuskii maydu inagu soo dhow yahay waxaan ciidanka booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland anigoo afkooda ku hadlaya mudane madaxweyne waxaan hambalyeynayaa maalinta inagu soo socota awgeed ciidanka booliiska iyo maaragtay saraakiishooda sare saraakiishooda hoose saraakiil xigeenada askarta erfleyda iyo dableyda iyo sareeyayaashaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaana ilaahay uga rajaynayaa maalinta xigta inaynu bashbash iyo barwaaqo ku gaadhno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu